subax wanaagsan saaxiibyaal meel kasta aad joogtaan u diyaar garow idaacaddeena subaxnimo inaad ka daawataan channelkeena youtube-ka sirta wararka. Waana subaxnimo jimco ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ka Diseembar sanadka 2022. idaacaddeena subaxnimona qodobada ugu waaweyne waxaa qayb ka noqon doona ra-iisul wasaare Roble oo markii ugu horreysay qiray in farmaajay fahad yaasin ay carqaladeynayaan doorashooyinka Soomaaliya ayna ka shaqeynayaan dhibaato weyn oo doorashada ku ah. Khudbadda uu jeediyey ra-iisul wasaare Roble oo kaga hadlay waxyaabo badan oo ku saabsan fahadii farmaajay in caqabadu ku yihiin doorashooyinka iyo khilaafka labadan shaqsi, farmaajay fahad oo markale barnaanka u soo baxay farmaajay Roble oo markale barnaanka u soo baxay xogo ku saabsan arrintan ayaa idinla wadaagi doonaa. Muxuu salka ku hayaa khilaafka cusub ee ka dhex qarxay farmaajay Roble oo u muuqda mid xoogaysan? Haddaba lix arrin oo salka uu ku hayo khilaafkan ayaa idinla wadaagi doonaa. Dowladda Mareykanka mar kale ayaa dalab culus ka soo saartay doorashada Soomaaliya iyo waqtigan xasaasiga ah. Wararkii ugu dambeeyay shirka doorashooyinka oo maalinta Isniinta ka furmaya Muqdisho iyo ajendaha shirka durba aan helay. Waxaa kale oo qayb ka ah Cabdiraxmaan Farooli, madaxweynihii hore ee Puntland, oo shaacay cidda qaadanaysa mas-uuliyadda dagaalka Boosaaso iyo cidda hurinaysa dagaalkaasi, iyo xaaladda Boosaaso waxyaabaha kasoo kordhay kadib 4 maalmood xiriir oo dagaalo halkaas ay ka dhaceen. Saaki oo jimcaha xaalka Boosaaso iyo siduu yahay waan soo qaadan doonaa. Qodobadan iyo kuwo kale muhiimayaan ku soo qaadan doonaa idaacaddeenna subaxnimo. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhi channelkeena subscribe noo dhe gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeenna subaxnimo. Soo dhawaada saaxiibyaal. Ra-iisul wasaare Roble ayaan ku bilaabi doonaa markii ugu horreysay qiray in la carqaladeynayo doorashooyinka Soomaaliya oo ay carqaladeyntaas ay wadaan shaqsiyaad uusan magac carab dhabin laakiin iska muuqatay in fahadii farmaajiyiin kuwaas uu sheegay inay rabaan in doorashada Soomaaliya dib loo dhigo la carqaladeeyo, asagoo si guud u sheegay in dalka oo dhan hadda uu halis weyn ku jiro uu xirxiran yahay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uu shirka duuminayay shirka todobaadlaha ee golaha wasiirada ayay oo ka qabsoomay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in muhiimadooda koowaad ay tahay qabsoomidda doorashada dalka si dalka loogu soo matabixi xaaladda adag, asagoo hay-adaha amniga fara in dalka amniga ay sugaan. Intuu khudbaddu jeedinayay ra-iisul wasaare wuxuu carabka ku dhuftay inay jiraan shaqsiyaad waaweyn oo carqaladeynaya doorashooyinka. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaare Roble in marna xukuumaddiisa aysan aqbali doonin in la carqaladeeyo doorashada Soomaaliya. Wuxuuse carabka ku dhuftay in carqalad weyn iyo buuq baa lagu furay doorashada oo la rabo in hakad la geliyo. Wuxuu soo hadal qaaday shirka 12-ka Diseembar. Waxa uu sheegay in tikadhadii iyo diyaaradaha qarashaadkoodaba ay xukuumadda bixisay lana sugayo keliya ee madaxda maamul goboleedyada ay soo gaareen maalinta Sabtida ah magaalada Muqdisho si maalinta Isniinta uu ajendaha shirka u furmo, sida uu yiri ra-iisul wasaare Roble. Ra-iisul wasaare Roble ayaa sidoo kale soo hadal qaaday khilaafka muuqda ee isagii farmaajo. Waxa uu qiray inuu jiro khilaaf oo isagii farmaajo u dhexeeya, laakiin waxa uu sheegay in xukuumaddiisa shaqada u taala keliya hadda ay tahay qabashada doorasho hufan oo dadka ay ku wada qanacsan yihiin. Waxa uu yiri waa ay jiraan khilaaf, laakiin hadda ma rabno wax weyn inaan ka soo qaadno. Muhiimadda waxay tahay doorasho, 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 amni, xasilooni, ayuu ku celceliyay ra-iisul wasaare Roble. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu saqiray oo bannaanka soo dhigay inay jiraan caqabado iyo weliba sidoo kale qodxaha tiitiin loo dhigayo doorashooyinka, sida uu yiri, asagoo qiray inay jiraan shaqsiyaad walba oo arrimahani ku hoolan kuwaasoo raba dhibaateynta dadka rayidka ama dadka shacabka in la dhibaateeyo oo ay kusii jiraan marxaladan adag oo kale guurka ah. Waa kan hadallo uu jeediyey ra-iisul wasaare Roble markuu shirka golaha wasiirada la hadlayay. Ayaan markan idiin soo gudbin doonaa qayb ka mid ah hadalladii golaha wasiirada uu ku yiri ra-iisul wasaare Roble markuu ka hadlayay arrimaha la xiriira caqabadaha haysta xukuumaddiisa ee dhanka doorashooyinka iyo cidda foodada ku wada. Dalkan xalka keliya aan haysanno waa doorashada. Doorasho hadday dhicinna dalkan mugdi uu gelayaa, shacabku waa dhiig baxayaa, nolosha caadiga ahaa waa waxa loo wada xayiran yahay doorashada. Waa aragteen oo ganacsiga waa hooseeya. Doorashada hadday naga dhammaato insha allah wax kasta sidooda caadiga ay kusoo noqonayaan. Mucaawiniinka waa istaagan yihiin, budget supporterska oo dowladda la siinayo way taagan yihiin. Waxaasoo dhan waxaa asul ah doorasho inay dhacdo. Ka dowlad ahaan, ka xukuumad ahaan, waxaa naga go-an doorasho inay dhacdo. Dad baa ka shaqaynaya inay doorashada carqalad geliyaan. Dad baa ka shaqaynaya ajendooyin kala wato in ay jiidaan ama ay hakiyaan ama macno kale ka dhex raadinaya. Meesha loo socdo waa doorashada in la carqaladeeyo.
dhamaanteen aan wada fiil garowno cadaaladda way naga go'an tahay cadaaladda waa muhiim hufnaanta doorashada waa muhiim cid kastoo caqabad u aragta cadaaladda aan wadno ama hufnaanta aan wadno caqabad u aragto oo isku dayda inay doorashada xumayso kama yeelayno sal la socotaan shirka wadatashiga qaranka ayaa waxaan ku ballansannahay axadda inay wada yimaadaan ama sabtiga diyaaradihii waa loo diyaariyey isniintana uu shirka bilowdo shirkaas waa dardargelinta doorashooyinka iyo hufnaanteeda iyo inaan ku go'aansano sidii ugu dhaqsiyaha badan aan doorashadu cayinno waqtigii ku dhammaan lahayd oo wada jir ah si shacabka uusan dhiigbax dambe ugu dhicin waa isla qaadannay madaxda dowlad goboleedyada waana imaanayaan hadduu alla idmo amniga dalka guud ahaan iyo gaar ahaan mas-uuliyad ayaa naga saaran sidaan doorashada mas-uuliyaddeeda u qaadnay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaan amniga dalka iyo doorashooyinka mas-uul unooga yahay cid kaloo lagula xisaabtamayo ma lahan sidaa darteed waxaan farayaa wasiirka amniga iyo wasiirka gaashaandhigga gacan adag inay ku qabtaan amniga dalka iyo amniga gudaha ee magaalada muqdisho ma yeelaayo mana ogolaanayno in argagixiso iyo wax lamid ah ay naga dhex shaqaystaan maadaama lagu jiro xilli xasaasi ah oo doorasho ay socoto waajib ayaa idinka saaran wasiirka amniga iyo wasiirka gaashaandhigga waa in cadowga meelahay joogaan loogu tagaa amniga idinkaa ka mas-uul ah wasiirada gacan iyo garab ayaan idiin ahay waa hagaag nin ra-iisul wasaare roble ayuu ahaa oo aa daawateen muuqaalkiisa saaxiibyaal idinku ayaa markhaati ka cabay in khilaafka heerkaas uu gaarsiisan yahay haddaba muxuu salka ku hayaa khilaafka cusub ee ka dhex qarxay farmaajo iyo weliba roble haddaba waxaan kusoo koobi doonaa lix qodob oo uu salka ku hayo khilaafka ayo asal ahaan halkuu kasoo bilowday khilaafka cusub ee u dhexeeya madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare roble ayaa soo shaacbaxay waxyar un kadib laba bilun kadib markii heshiis laga gaaray khilaafkii hore khilaafka hadda taagan ayaa soo cusbuunaaday labada xafiis dalka ugu sarreeya wuxuunu ka dhashay guddiga xalinta khilaafaadka oo toddobaad hore ee ra-iisul wasaaruhu roble uu shaqada ka fariisiyey guddigaasi kadib markii ay kaga falceliyeen murankii hareereeyey kursiga ahob 67 oo bishii novembar uu kasoo qaatay magaalada dhuusamareeb taliyaha kumeelgaarka hay-adda nisa yaasiin cabdulaahi maxamuud yaasiin farey guddiga xalintaha ayaa 15 novembar war-saxaafeed ay soo saareen waxay ku sheegeen hannaanka loo maray kursiga doorashada ay ahayd mid waafaqsan habraaca doorashada taas oo aan ahayn mid lagu qanci karo ayna ahayd mid fadeexad weyn ka dhalatay ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble oo saluug ka muujiyay qaabka ay guddigan u maareeyeen tabashada laga keenay kursigan ayaa 3 kadib go-aan ku gaaray in guddigaasi xilka laga xayuubiyo garan xubnaha ku dhow farmaajiye fahad ayaa la sheegay in xilka laga xayuubiyo oo guddiga laga saaray roble ayaa xubnahaasi ku eedeeyey inay lumiyeen madax banaanidii guddiga ayna ku milmeen siyaasadda roble ayaase bayaankiisa ku magacaabay xubno cusub oo kuwaasi bedelay ila wareede ayaa sheegay in villa soomaaliya aynasan jeclaysan sida loola dhaqmay xubnihii xilka laga qaaday oo ciidamo ka amar qaata wasiir cabdulaahi maxamed nuur ay tageen hoteelkii ay degnaayeen xoogna kaga saareen xarunta hoteelka iyo xarunta guddiga xalinta khilaafaadka tani waxay ka dambeysay kadib markii xubnahaas ay diideen ama ay ka hor yimaadeen xilka qaadista lagu sameeyey tan iyo isniintii ayaa sababi gaartay in laba garab ay u kala jabaan guddiga hirgelinta doorashooyinka laba garab oo kala taabacsan madaxtooyada iyo garab kaloo taabacsan xafiiska farmaajo iyo weliba ra-iisul wasaare roble sababta villa soomaaliya ula dagaalamaysa ceyrinta xubnaha guddiga ayaa lagu sheegay inay tahay inay rumaysanyihiin xubnahan cusub ay caqabad ku noqon karaan ragga loo wado xildhibaano sida fahad yaasiin cabdiraxmaan dheere iyo cabdulaahi kulmiye oo la rabo in loo boobo kuraasta kulanajiisa xogta aan helnay ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa in kooxda farmaajo sidoo kale ay ka caraysan yihiin hannaanka loo maareeyey xildhibaanada reer waqooyiga oo aysan la dhacsareen shaqsiyaadkii kusoo baxay doorashadii dhowaan la qabtay farmaajo ayaa sidoo kale ka walaacsan shirka golaha wadatashiga qaranka oo ra-iisul wasaare roble ku baaqay kaasoo laga yaabo in lagu burburiyo laba deegaan doorasho oo lagu soo koobo hal deegaan doorasho taasoo ka dhigan doorashada garataale axmed madoobe loo gacan gelin doono kuraastaasi sidaa darteed kooxda farmaajo waxay hadda isku diyaarinaysaa abuuridda xaalad burburin karta doorashooyinka dhan waana tii hadduu ka digay ra-iisul wasaare roble oo muuqaalkiisa daawateen khilaafka labadan xafiis ayaa bannaanka usoo baxay wixii ka dambeeyey marka uu ra-iisul wasaaruhu tallaabooyinkaas uu qaaday ra-iisul wasaare roble ayaa u muuqanayase mid raba inuu ku adkaysto doorashooyinka iyo waqtigooda inay ku dhacaan lamana hubo xaalka iyo sida wax ay noqon doonaan wixii soo kordha waan eegi doonaa dhinaca kale aan u gudbo dowladda maraykanka waxay soo saartay dalab culus oo la xiriira doorashooyinka soomaaliya dowladda maraykanka ayaa soo saartay dalab
dalab la xariira in lagu suxo qaladaadka doorashada Soomaaliya xilli la rumaysan yahay in bab xoog leh lagu sameeyo kuraasta golaha shacabka. Qoraal kooban ay Twitter-ka soo dhigeen safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaa lagu soo dhaweeyay kulanka golaha wadatashiga qaranka ee 27-ka bishan ka dhacaya magaalada Muqdisho, kaas oo ujeedkiisu yahay in looga hadlo muranka hareereeya doorashooyinka. Waxaa soo dhaweynayna doorashada lagu qabanayo kulanka golaha wadatashiga qaranka ee diiradda lagu saarayo horumarinta dadinjinta hanaanka doorashooyinka. Waxaan ka rajeynayaa hoggaamiyeyaasha Soomaalida inay saxaan qaladaadka la arkay si loo xaqiijiyo in natiijooyinka doorashada ay helaan taageero iyo kalsooni shacab, ayaa lagu yiri qoraalka. Qoraalka Mareykanka ayaa daba socda mid maanta kasoo baxay beesha caalamka oo lagu soo dhaweeyey shirka uu cilaamiyey ra-iisul wasaaraha oo la xiriira golaha wadatashiga qaranka laguna dalbanayo daahfurnaanta doorasho oo weliba cabasho xoog leh ka taagan tahay mucaaradka si loo xaliyo. Saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka waxay soo dhaweynayaan qorshaha lagu qabanayo kulanka foolka-foolka ay yeelanayaan golaha wadatashiga qaranka ee diiradda lagu saaraya hagaajinta dardargelinta hanaanka doorashooyinka. Waxaan mar kale ku celinayaa baaqyada ku aadan daahfurnaan buuxda oo dhammaanba la xiriira hababka doorashooyinka si waafaqsan heshiisyadii hore, ayaa lagu yiri qoraalka beesha caalamka. Waxaa weli si buuxda u taageerayna hanaan kasta oo ku saleysan ixtiraamid heshiiskii 17-dii Sebtembar iyo kii 27-kii May. Waxaana madaxda Soomaalida ugu baaqaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan in loo soo gabagabeeyo hanaanka doorashada. Mareykanka iyo beesha caalamka ayaa marar badanba lagu eedeeyey in ay ka fiirsan waayeen boobka iyo musuqa hareeyey doorashooyinka Soomaaliya, iyadoo ujeedkiisu yahay in si degdeg ah loo dhameeyo doorashooyinka si dalka dhibaatadu kaga baxo. Xaaladda boosaaso iyo waxa ka soo kordhay ayaan isdul saagi doonaa. Maxaa ka soo kordhay xaaladda boosaaso? Wararka saaka ankeelin magaalada boosaaso ayaa sheegay in xayisad dagaal magaaladu weli aysan ka jirin, xaaladdu ay tahay mid ka degan. Wararkan helina boosaaso maalmihii lasoo dhaafay ayaa ahayd mid xiisad dagaal ka tagnayd oo dhan una dhexeysa ciidamada PSF iyo kuwa maamulka Puntland. Hase yeeshee, waxa wararka saaka oo Jimcaan helin sheegay in xaaladdu sidaas ay ka xasiloon tahay. Ciidamada isku hor fadhiyay magaalada boosaaso waa la kala qaaday, waxaana la furay qaar ka mid ah agagii maalmihii dambe ee ciidamadu ay ku dagaalameen, iyadoo meelaha qaarkoodna dib loo isku furay socodka dhaqdhaqaaqa gaadiidka. Ayaa saakii magaalada boosaaso caadi ka ah, dadweynaha qaar ayaa la arkay iyaga oo tagaya xarunta BSF iyo goobaha kale lagu dagaalamay, kuwaas soo inaneenaya xaaladda isku socodka ayaa dib loo furay, waxaana muuqata inay dhaqan gashay xabajoojintii lagu dhawaaqay. Wararka waxay intaa ay ku dareen in ciidamada labada dhinac ay ku dagaalameen boosaaso weli ay agagoodu ku sugiin, laakiin waa la kala qaaday oo ma jira hadda ciidamo ishor fadhiya. Waxaase la sheegay gaadiidka dadweynaha iyo isku socodka caasimada waa magaalada ganacsiga ee Puntland ee caadi tahay. Tallaabadan ayaa imaaneysa xilli ay bulshada reer boosaaso waaga ugu baryay sawaxanka rasaas iyo hub culculus daryanka malaafiici oo habeenkii saqdii dhaxaal isku garaacayay saddexdii maalmood ee ugu dambeysay ciidamada cadwa. Jarnal Maxamuud Cismaan Diyaano iyo Saciidani, dagaalkaas wuxuu iskiisa u istaagay 7 subaxnimo ee shalay. Xaaladda ayaase ah mid xasilon, labada dhinacayse ayaa la sheegay in hadda u soconaya wadahadallo hoose, iyadoo sida muuqata lagu guuleystay xabajoojintii maadaama dhinac ka mid ah uu burburiyey xabajoojinta ay isku eedeynayeen. Shalay ahayd markii wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Galan uu ku baaqay xabajoojin iyo ismada in la tixgeliyo. Subax wanaagsan saaxiibyaal, warbixinadan ayaan kusoo koobi doonaa idaacaddeena subaxnimo. Qodobadan wixii soo kordha waxaa naga xasuusinaha warkeena dambe. Subax wanaagsan, nabadgelyo.